أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي هاد نوقع سبتهاي مع السند كسو دوارة ورقة دورنا مي أعلن سيدة ميديا ودورنا ما تلادا أخوض أبا حساسي أي نوصو صعدو فضلاً نلاتشوك حق حساسي ميدوغا مشرحين تا معارد كا أوير عروس كو قاضي قلاها ولا تشيغا قرنكا قلاها ميدوغا مشرحين تا مدحوينها معارد كا يا ور حساسي كسو ساري دب ودعا مركا لكو يمد جدول كدورة شوين كدلكا قرال كا كسو بحي مشرحين تا يا وحال لغو شيغي ان دب ودعاني او آكي سدحاد او كو يماد جدول كدورة شوين كا او سببي ان دلكا او غلو فراق دستوري اهي اي حالد هوبان تلا آن اهي او سامين بلاران كو يالت اي حسيلوني دلكا sidoo kale golaha ayaa shaaca ka qaaday in ay ka walwalsan yihiin in ilaa ay hadda aysan cadeyn xilliga rasmiga ah ee ay qabsoomayso doorashada golaha shacabka federaalka Soomaaliya war saxaafadeedkan ayaa sidoo kale lagu sheegay in mas'uuliyadda dib u dhac ku yimid jadwalka doorashooyinka uu qaadayo golaha wadashiga qaran oo ka kooban ra'iisul wasaaraha gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo shanta madaxweyne ee maamul goboleed golaha wuxuu hoosta ka xariiqayaa in golaha wadashiga qaran uu qaadayo mas'uuliyadda dib u dhac doorashooyinka dalka ayaa lagu yiri war saxaafadeed qoraalka ayaa intaas ku sii daray hay'adaha dawladda federaalka oo mudduxileedkoodu sharciiga ahaa dhamaaday waxay keentay hubanti la'aan siyaasadeed oo sababtay in yididiiladii shacabka yaraato mugdina hareeyo maalgashiga ganacsi heshiisyadii caalamiga ahaa kaalmooyinkii dhaqaale dayn cafinta iyo mataladii soomaaliya ee fagaarayaasha caalamka hadalkani ayaa ku soo aadaya iyadoo jadwalkii ugu dambeeyay doorashooyinka oo dib u dhac ku yimid kaasi oo dhigayay in doorashada madaxweynaha ay dhacayso 10ka bishan iyo Oktoobar oo darraad ku beegneed iyadoo aan weli la dhammaystirin doorashada aqalka sare si kastaba ha ahaatee dhagta ayay dhiigga u dareen golaha wadatashiga qaran ee uu hoggaaminayo ra'iisul wasaare maxamed xuseen rooble fadlan haddii aad ka mid tahay daawadayaasha ku xiran calan sida media ra'yigaaga ka dhiibo xaaladda guud ee dalka khilaafka ahlu sunna wal jamaaca iyo galmudug madaxweynaha waqtigii ka dhacay maxamed cabdillaahi farmaajo iyo ra'iisul wasaare maxamed xuseen rooble khilaafkooda dardargelinta ra'iisul wasaare maxamed xuseen rooble doorashooyinka uu iminka wado iyo howlaha sida uu u wado taageeradaada iyo wax kasta iyo fikirkaaga kasoo dhiiba calan sida media haddii rabbi qadaro waanu soo dayn doonaa codkaaga haddii uu nasiib u yeesho aad ayaad u mahadsan tihiin dadkii horey u soo dhiibtay ra'yigooda si weyn ayaa loo daawaday dad badan ayaa ku farxay si kastaba ha ahaatee haddii aad ka mid tahay bahda calan sida media 3 daqiiqo ku soo koob adigoo ka hadlaya marka xaaladda marka dalka ka jirto sidaad u aragto fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calan sida media bismillaah waa khaliif cabdi ku nool uk mar labaad waxaan codsanayaa codkayga in la sii daayo nimayahow waadaadtiin calan sida media waad mahadsan tihiin maxaa yeelay dadka codkiisa in la gudbiyo waa muhiim media waa muhiim waa seefta keliya maanta shaqaynaysa weeye caalamku mediahaas uu kala socdaa waxaan rabaa inaan 2-3 kelime ka idhaahdo arrintan kusoo cusboonaatay galmudug waxaan horta si baaq ugu dirayaa galmudug shacabka galmudug dhammaan meel kasta joogaan daafaha caalamka arrintaas walaalayaalow in la qaboojiyo ayaan marka idinka codsanaynaa arrintaa walaalayaalow horta reer galmudug haddaadkiina la qaboojiyo arrintaa wada hadal lagu dhameeyo maamulka galmudug iyo ahlu sunna wal jamaaca iyo shacabka galmudug arrintaa si walaaltinimoah lagu dhameeyo waxaan idin leeyahay oon idinku celinayaa walaalayaalow shacabka galmudugow walaalayaalow dhibaato badan baad soo marteen dagaal hadduu wax tari wax badan baad soo qabateen faa'iidana waad keenteen khasaarana wuu dhahaa nafaf badan baa baxay ilaan run baa fiican ma ogtahay marka walaalayaalow waxaan idin leeyahay cadowgu yuusan idinka faa'iidaysanin hadda cadowgu yuusan idinka faa'iidaysanin cadowgu yuusan idinka faa'iidaysanin waqti xasaasi ah oo doorasho ayaa lagu jiraa ra'iisul wasaarahan dhabarka ka tooganina ra'iisul wasaaruhu wuu dadaalahayaa khayr allaha siiya rooble rooble buu dadaalahayaa khayr allaha siiya ayaan leenahay walaalayaalow idinku ixtiraamahaya keliya ra'iisul wasaaraha arrintan ha la dejiyo si walaaltinimo ah ha loo wada hadlo bini aadamku wuxuu isu gartaa wada hadalka xooluhuna urka ayay isku fahmaan marka walaalayaalow baaqan aan ugu dirahaya waxaa weeye baaqa meel kasta laga dirahayo degaankan muqdisho baaqaqa ay dirhayaan ayaan ka mid ahay khaas ahaan waxaan raacsanahay oon ku celinayaa baaqa laga diray degmada kaxda ayaan anugu raa ayidahayaa oon ayidahayaa waxaan jeclahay calan sida haddaad tihiin
inaad sii daysaan baaqaa ka hadal laga diray. Baaqaasi aad buu muhiim u yahay. Niman odayaala oo maxaan ku dhahaa rixima oo isku dayahaya si walaaltinimo arrinta inay u galaan ayaa baaqaa soo jeediyey Salaadiin iyo odayaal iyo maxaan ku dhahaa wax garab. Waxaan ku xoojinayaa ragal mud walaalayaal, dad fiican baad tihiin, madaxdii Soomaaliya tihiin, dad wanaagsan baad tihiin, dad shaqo badan soo qabtay baad tihiin, dad shaqo badan hayaa tihiin, dad dowladdan kala wadaa tihiin. Marka walaalayaalow, cadowgu yuusan idinka faa'iidaysanin. Cadowgu markaan cadowgu leeyahay xaqiiqatan waad fahmaysaan. Dad badan baa ku farxahaya maanta galmudug inay burburto. Anigu waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed, shacabka galmudug, arrintaas xal ha lagu dhameeyo. Arrinta ayaan qori. بسم الله الرحمن الرحيم على سيد المهدي بسم الله الرحمن الرحيم على سيد المهدي وين السلام يا فري توك يا بقولك مقعي هو عثمان علمي بحان دي شيء يا فرماتشو يو فهد يو قير ما كان فرماتشو ورطو اللي فبر وري سدي تيدي ودعي وعقدنا بي وحنا ما دقال عصي كرو وحنا ما ريدي كرو وحنا ما شيء كرو وانا ماشا اسكفري دات كلا تشاري يولي فرماتي اي الدولة دي وحال شيقة نكار محمى عين وحاوي يالكا صفرية وان عاي متقانا تدو دي في سداد دي في الوري واكيت كد بنك امركا قاتا ودنبيل ادو ملتريا يدو بوليس يا انتبا ودنبيل حكو كهرب الله هيا شغادي سي متقانا مدو اين هرب الله كتاقر تا شغادي سا برقا بارلمان كورتي سلقلو وريتي اوات كسلقلو وريتي دورشاد اي ابنيق وحولبا متقانا امنيجينا واو وضا دورشادينا واو وضا مرك امنيجيا لغا الغلطين ايا مرك امد لها يستلم بدن يحلو السينو وحاوي يوتو صبار دو حاوي نبكا ايها قبا وحاوي نين دنبيلا ينين يلبن نين كردران ينما قرلي اي سينا يانا يليهين لبدن نين ايليهين مرك تاسا صبار دي دبات كايسا صبار دو حيدو ساسين وقت كوا قاقي قف كان وريا هورا داكتا اني كان نستعوي نين ما ايان وحاوي فرماتشي محكمة دهيقا كرسال القجيي وحانا لجير الخيرة يو فهد يو اسلو دعالة يو وحا لجير وحا الله لي وحي وسير ردي اهاجر يو اولا فواقي كدقي متغانا ارقي حسادة كدقي قلب لي احنا ديبي داتك بار لما كي ما وحا لغسو بلاب يا مانتي اي نكل يرادو شوار كلو وريقين حقوقا او يرشرعيقا كينا يرشرعيقا ما يديدا ايه maanta saa sharciga la tuuray maanta saa laga soo bilaabaya halkaas saa laga address gareeyay cidii wax ka maqan yihiin ay qorta nimankan maxaakiinta la leeyahay oo sheekh sharif iyo bal inay qaaimeen yihiin ma taqaan dadkii la leeyay 19kii dadkii la leeyay ma sheegin ayaga yaa xukun raadinayay ummadii wax ka dooray waa maxay dadkii la leeyay ma sheegayaan ma taqaan wixii uu ninkaan la leeyay ma sheegayaan marka waxa weeye dadka kiiska waxa laga soo bilaabaya ninkii dhiraado شواري وها لوحي كدميين عبد الشكور بريخي تغاديرتي داتكي حمر الولاي باي دابو جد وحانو كل شيء غور غور يلفت جراد يشوب كي لو دي بشري قال شيرا هاي لاندير انكو هاي كسما يل هاي وداني حما يل هاي قاي يمنطقة نفور عد يمود يمرسل يوحا كل شيء وحا صور نبا كل شيء ويقرأيه دات كي دم كرمنا الكا ومغسير ديا كجيرا وحا الله وحا وحا كجيرا كو بار لما كجيرا امين جيسو يجار كعلا كجيرا وحا سد يفات وحا سد نبقى لو ذاك كرقي ماهن رد بدن الى كنتن بغل الله لصحر ايا ادار كدونتان كيس كودي والا رولن ايا تسي وكجيرا على سيدة امدد الساو شاقة تاس اوغادة على سيدة مارين تاسا لوجيرا arintaas socota lacagtiina waa la gurayaa xaafis nairobidana laga furay xaafis australia america meel walba mataqaana ingiriiska meel walba xaafisyaa laga furay lacagtii lagu aruurinayo marka mar dhowa waxaan la wada geynayaa liiska waa la qorayaa nimanka awiya xuma qurunka meelaha lagu qarinayo ha moodinina inay fakanayaan oo kheyre qurun la iyo isla ducaale iyo qoorqoor iyo mataqaana waxaa ka fakanaya cali guudla waxa malayn cali guudla ka fakanaya waray iyo cali guudla way waa ka fakanaya waray waa la gardaray cabdullaahi asool waa la gardaray nimankaas waa ka fakarayaan waxa weeye kuwa galmudug iyo kuwa baydhabo labadaas mataqaana waa criminal waa gelayaan saasaa jirtay ogaada asalaamu calaykum asalaamu calaykum calan sida media waa idin salaamayaa magacaygu waa ruqiyo oo hore idinkugu xirnaan jirtay inkastoo beryahan dambe aan mashquulay
aniga waxaan rabaa inaan ka hadlo laba arrin. Tan ugu horreysa waxa waaye inta farmaajo villada uu fadhiyo lagama yaabo waddankan in ay doorasho ka dhacdo. Tan kale arrinta galmudug waxa dabada ka riixayo waa farmaajo iyo fahad oo xaqiiq ah. Waxaa la rabaa in muxuu ahaa la yiraahdo ra-iisul wasaaraha in ceeb loo yeelo iyadoo la dhahayo dadkiisii ayuu xitaa heshiisiin waayey si ay meesha ay ku sii joogaan. Warkayga wuxuu ku egyahay farmaajo jilada iyadoon laga saarin wax hagaagaya ma jirto, barkee ma oga cid soo dooranayso ma oga asaga, inuusan soo baxayna waa uu og yahay. Waxa ay meesha u fadhiyaan sidii lagu carqaladeyn lahaa doorashada. Hadda aqalka sare waa dhammaaday, golaha shacabka ayaa la galayaa. Mar haddii uu maaragtay dad wada dhashay oo maanta uu maaragtay kaga faa'iideysanayo inuu iska hor keeno si uu meesha ku sii joogo, farmaajo ma joogayo. Laakiin dadka wax ka qaban karo waxa waaye badbaado qaran, in badbaado qaran ay meeshan ku soo noqoto, golaha shacabkaba ha dambeeyo. Otherwise in ra-iisul wasaaraha oo mowqifkiisa uu caddaado uu yiraahdo xamarad guriga ijaaranaysaa kaaba, barkii waa kaa shaqayn waaye. Marka Ilaahay ha fududeeyaan leeyahay. Idinkana aad iyo aad aad u mahadsan tihiin sida maaragtay quruxda badan oo maaragtay aad ula maaragtay opportunity aad u siiseen ummadda Soomaaliyeed. Aadan idinkaga mahad celinayaa, waa idin salaamayaa dhammaan shaqaalaha calan sida media. Aniga always waxaan soo qori jiray maaragtay comment, inkastoo beryaan iska mashquuli, laakiin idaacaddiina weligeedba waa aan ku xirnaa. عافية عافية إن شاء الله تعالى شقا ونعكس السلام عليكم دقايستو أغو هدادا حلقة خيبك النقن وحاد خيبك التهي لباتة دلك.